Assalamu alaikum, soo dhawaada asxaabta. Gabartan qabiilkeedii oo dhan ayaa la baabaashay, ayadana boqortooyadii baabi'isay qabiilkeeda ayaa waxa ay ka wada dhigtay Sambii. Intaanan muuqaalka bilaabin, fadlan walaysa amran. Marka koowaad muuqaalkan like saar, YouTube-keena Kabtan Maajidna subscribe saaro si ay ku soo gaaraan muuqaalada soo socda. Iskana taxaddara. Filmkeena waxa uu ku bilaabanayaa deeradan ayadoo dhexmaraysa keynta. Waxa ayna arkaysaa ubaxan, waa ayna cunaysaa, kadibna waxa ay dareemaysaa daal, waa ayna istaagi weyhi. Ugu dambeyntiina waa ay dhimanaysaa, hal mar ayay soo kacaysaa, waxa ayna noqonaysaa Zambii. Zambiina waxa isku bedeshay kadib markii ay cuntay ubaxa. Waxay arkaysaa shabeel, kadibna shabeelka ayay u ordaysaa ayadoo rabto inay cunto shabeelka. Waa uu ugaarsanayaa, waa uuna cunayaa, wuxuuna isku bedelayaa Zambii. Tan waa ashiin waxa ayna imaatay meesha uu ubaxa ka baxayo, maxaa yeelay waxa ay rabtaa in ay siiso hooyadeed si ay u sii waarto. Waxay derbiga ku arkaysaa ubaxan, qofkii dhinta waa uu soo nooleynayaa, bis waa inaad madaxa saarataa dhibaatada ka dhalan doonto. Ubaxa haddii uu cuno qof dhiman rabo waa uu sii noolaanayaa, laakiin Zambii ayuu noqonayaa. Ayadana ma aysan fahmin middaas, waxay ku laabanaysaa tuuladeeda. Kan waa ashiin aabaheed, waxa ayna ku nool yihiin tuulo hoos tagto boqor joosan, maxaa yeelay ma haystaa meel kale oo ay aadaan kadib markii la burburiyey tuuladii ay ku noolaayeen. Haddana waxa ay addoommo u yihiin boqor joosan. Ashiin aabaheed waxa uu arkayaa gabartiisa oo rafaad ka muuqdo, waxa uuna dareemayaa in ay aaday mar kale keynta si ay ubaxa u raadiso. Wuu ku qeylinayaa, waxa uuna ku dhahayaa, soo kuma dhihin ha raadinin ubaxaas mar kale, maxaa yeelay ciidamada boqor joosan qof kastoo meeshaas aado waa ay dilaan. Ayadana waxa ay ku dhahaysaa ma rabo inaan arko hooyadii oo dhimanayso. Waxa ayna u sheegaysaa inay ogaatay qofkii cuna ubaxaas in uu soo noolaanayo. Asagana waxa uu ku dhahayaa waxaas waa khuraafaad, ee mar dambe ha aadin. Dhinaca kale, boqor joosan asaga oo ku socda keynta waxa uu arkayaa ciidamada qabiilka Bajoy oo la dilay. Qabiilkaas waa kuwa awood badan, wayna adag tahay in la jebiyo. Boqorkana waa uu cabsanayaa, maxaa yeelay ciidamadiisa ayaa dileen. Waxa uuna ku laabanayaa magaaladiisa, kadibna waxa uu gubayaa ciidamadii la dilay meydkooda si uusan qofna u arkin, maxaa yeelay haddii ay ogaadaan qabiilka Bajoy ayaka dhan waa ay ka takhallusayaan. Kadibna boqor joosan waxa uu aadayaa ashiin aabaheed, waxa uuna ku dhahayaa waxaan rabaa inaa aadid qabiilka Bajoy, waxaana dhehaysaa shabeel ayaa cunay ciidamadaada, aniga ayaana arkay. Wuu ogolaanayaa ashiin aabaheed, bis waxa uu shardi ka dhigayaa in aan dib dambe loo addoonsanin. Habeenkiina ashiin waxa ay ku dhahaysaa aabba, aniga ma rabo inaa meeshaas aadid, waxaa laga yaabaa inay tahay shirqool, yacnii haddii qabiilka Bajoy ay ogaadaan inaad adiga u sheegaysid been waa ay ku dilayaan. Asagana waxa uu ku dhahayaa aniga ma rabo maanta kadib inaa ku noolaado nolol addoonnimo ah, waxaa rabaa inaa ayaka camal sharaf u yeeshto oo noqdana qabiil ayaka ka mid ah. Subaxiina ashiin aabaheed waxa uu aadayaa tuulada Bajoy, waxa uuna u sheegayaa in uu shabeel cunay ciidamadooda. Shabeelkan uu ahaa mid aad u weyn oo noolaa 1000 sano. Ayaka mid ka mid ah ayaa dhahaayo, haddii aan ogaana inaa been noo sheegaysid waan ku qaarijinaynaa. Isla waqtigaasna ashiin hooyadeed waxa ay ahayd tacbaan, ayakana maysan aqoonin waxa ay u sameeyaan. Ashiinna waxa ay aadaysaa keynta ubaxa ayna soo helaysaa, halka boqor joosan waxa uu go'aansanayaa in ay ubaxan keynta asaga iyo ugaarsatadiisa, iskana dhigaana kuwa raadinaya shabeelka si beentooda run loogu maleeyo. Ugaarsatada dhanna waxa ay imaanaysaa keynta, ayaka oo socda waxa ay maqlayaan cod, waana shabeelkii isku bedelay Zambiiga, waxa uuna bilaabayaa in uu mid mid ugu takhalluso. Boqorkana waxa uu arkayaa mid ka mid ah ugaarsatada oo dhintay, waxa uuna ogaanayaa in uu shabeelka si run ah u jiro. Waxa uuna ugu baaqayaa ugaarsatada in ay ka baxaan keynta. Asaga iyo ciidamadiisa ayaa bilaabaya inay raadiyaan shabeelka, isla markiina ciidamada qabiilka Bajoy ayaa raadinaya shabeelka. Shabeelkana waxa uu bilaabay inuu ka takhalluso ciidamada, laakiin boqor joosan ayaa ugu dambeyntii dilaya shabeelka. Mid ka mid ah ciidamada Bajoy ayaa shabeelka u imaanayo, waxa uuna ka fiirinayaa caloosha shabeelka, caddeyn in shabeelka uu cunay ciidamadooda, laakiin waxba ma ka helayo. Waxa uuna ku dhahayaa boqor joosan, haddii uu cuni lahaa ciidamadeena sida aad noo sheegtay, waxaan calooshiisa ka heli lahayn laf bini aadam, ogowna maanta waa kuu soo soconaa, waana idinka arsan doonnaa. Boqor joosanna waxa uu ku dhahayaa ashiin aabaheed iyo qabiilkeeda ayaa baabi'iyey ciidamadaada, haddii aad rabtid inaad aargudatid ayaka ka aargudo. Habeenkiina ciidamada Bajoy waxa ay weeranayaan tuulada ashiin, waxa ayna ka takhallusayaan dhammaan dadkii ku noolaay. Ashiinna waxa ay ka soo laabanaysaa keynta ayada oo wadato ubixii si ay hooyadeed ugu daaweyso, kadibna waxa ay arkaysaa tuuladii oo la burburiyey, welibana dadka dhan oo la salbiyey, waa ayna ooynaysaa. Kadibna waxa ay aadaysaa boqor joosan, waxa ayna u sheegaysaa wixii ku dhacay tuuladeeda. Waxay kaloo ku dhahaysaa waxaan maqlay in aabihii ay dileen sidoo kale ciidamada Bajoy. Waxa ayna boqorka ka dalbanaysaa in uu caawiyo uguna aargudo qabiilka Bajoy, ayadana taas beddelkeeda ay addoon asaga u noqon doonto, ayna samayn doonto wax kasta uu ka dalbado, xataa jaajuusnimo. Sidoo kalena waxa ay ku dhahaysaa aabihii waxa uu idin ahaa mid idin adeeco, haddana waxa ugu yar ee aad u samayn kartiin waa inaad uga aargudiin kuwii dilay. Boqorkana waa uu ogolaanayaa, ashiin ayaka ayay la noolaanayaa.
qabaneysa xerada xoolaha ay najiifaneysa maalinkiina ayka ay u shaqeyneysa maalin kastana waa ay tababarta boqorkana waxa ay u ahayd jaajuusad waxa ayna aadi jirtay qabiilka baajoy wax kasto ay ka soo maqasho waa ay u soo qori jirtay ashina waa ay weynaneysa gabar awood badan ay noqoneysa dharka ayna wali qabiilka u dhaqda waxa ayna sugeysa in uu boqorka ugu argudo ku yibaabiyay qabiilkeeda maalin kastana waa ay tababarta aqbaartana boqorka ayay u keenta maalin boqor Johnson ayaa u imaanaya ayda waxa uuna ku dhahayaa waxaan maqlay in qabiilka baajoy ay qaadi rabaan dagaal weyn ee inoo soo ogow waxa ay damacsan yihiin ayadana waa ay aadaysaa markii ay tagto waxa ay arkaysaa ciidamo meesha waardiyeenayo waa ay sugaysaa inta ay ka tagayaan kadibna qabiilka ayay u gelaysaa kadibna ciidamo ayay arkaysaa waa ayna ka dhuumanaysaa waxa ayna gelaysaa xerada xayawaanaadka laakiin mid ka mid a ciidamada ayaa soo gelaya xerada ashina waxa ay arkaysaa asaga oo cunto siinaya qof kadibna qaraacayo ugu dambeyntiina waa uu baxayaa ashina waxa ay fiirinaysaa qofkaas qofka uu yahay waxay arkaysaa in uu yahay aabaheed oo xiran oo nolosha lagu cadaabay sidoo kalena waxa ay arkaysaa in gacmaha ee lugaha laga jaray ashina waa ay murugoonaysaa asagana waxa uu ka codsanayaa in ay disho ayna ugu raaxayso noloshaan dhibka badan ashina ciil ayay la hadli weynay waxa aynu isku dayay inay badbaadiso asagana mar kale ayuu ka codsanayaa in ay disho weydiilaysaa waxa ayna gubaysaa xerada uu ku jiray kadibna waxa ay ku soo laabanaysaa magaalada waxa ayna arkaysaa ciidamada oo ka soo baxaya magaalada ay ku nooleed oo watana falaarihii lagu dilay ciidamada baajoy waxay aadaysaa boqor Johnson qasrigiisa si ay wax badan u ogaato ilaalada qasriga ayay dilaysaa markii ay qasriga gasho waxa ay arkaysaa fariin uu boqorka u qoray hogaamiyaha ciidanka uu ku dhahay waxaan food u saaranahay inaad dagaal la galna qabiilka baajoy waddada keliya aa ku badbaadi karna waa in aad ehdid ciidamadiina waxaa dilay ashiin aabaheed iyo qabiilkiisa sidaas ayayna ashiin ku ogaanaysaa inay intaasoo sane ay aaminsaneed qalad waxayna la nooleed dadkii u sababka ahaa inay ciddeeda baaba'aan ayadana waa ay xanaaqaysaa indhaheedana cara ayaa ka buuxsamaayo isla wakhtigaasna mid ka mid ah askarta ayaa waxa u gelaya xerada ay jiifato ashiin waxa uuna ku arkayaa sariirta korkeeda ubax ashiinna markaas ayay soo gelaysay waa ayna arkaysaa intay disho ayaa waxa ay siinaysaa ubaxa asagana waxa uu noqonayaa zambi waxa uuna horay ka bilaabayaa in uu weeraro qof kasta oo ka soo horbaxo sidoo kalena ashiin waxa ay dishay kuwo ka mid ah ciidamada ayaka oo jiifaan waxa ayna siisay ubaxa askari ayaa imaanaya asaga oo raba inuu u jiifto waxaa soo weeraray ciidamadii kale oo noqday zambi wayna cunayaan boqortooyada oo dhanna waxa ay isku bedeshay zambi isla wakhtigaasna boqorka waxa uu joogay qasriga waxa uu maqlayaa cod markii uu soo baxo waxa uu arkayaa ilaaliyaha oo dhimanaya oo isku bedelaya zambi boqorka ayuuna soo weerarayaa meesha ayuuna ka cararayaa boqorka waxa uuna arkayaa dadka dhan inay noqdeen zambi asaga iyo askari kale ayaa damcaya inay u cararaan xagga albaabka markii ay soo gaaraan albaabka oo ay damcaan inay furaan falaar ayaa waxa ay ku dhacaysaa askariga boqorkana markii uu fiiriyo qofka soo riday falaarta waxa uu arkayaa ashiin asagana waa ay dilaysaa sidoo kalena qof kasta oo damco inuu albaabka ka baxsado waxa ayna rabtaa in ay dhammaantood layso qofkii ay aragtay in uu zambiyada iska celinayana waa ay dilaysaa ugu dambeyntiina waxa ay arkaysaa mid ka baxsanaya zambiyada ayada ayuuna ka codsanayaa inay badbaadiso mana u jawaabayso waxa ayna falaar ugu dhufanaysaa gacanta zambiyadana waxa ay maqlayaan qayladiisa waa ayna usoo kala cararayaan ayadana baasiin ayay ku bilbilaysaa asaga iyo zambiyada waa ayna gubaysaa sidaas ayayna ugu takhallustay dadkii sababtu u ahaa in la baabi'iyo qabiilkeeda waxa u haray oo keliya qabiilka baajoy intaas kadib waxa ay aadaysaa xerada ee jiifan jirtay meeshana waxa ugu xirnaay askari jawaan ayay ku ridanaysaa waxa ayna aadaysaa tuuladii ay ku noolaan jirtay yaraanteeda waxa ayna suuraysanaysaa tuulada inaysan burburin kadibna waxa ay gelaysaa gurigii ay ku noolaan jirtay waxaana ku jiro saambiye badan oo silsilad ku xiran idinka waxaa isweydiinaysiin aan filaa intay ka imaadeen saambiyadan ma xasuusatiin markii ashiin ay imaatay tuulada waxa ay gacanta ku wadatay ubax ayaka dhan ayayna siisay si ay u soo noolaadaan markii ay aragtay inay zambiye noqdeen way xirxirtay haddana waxa ay ku dhahaysaa wax badan ayaa idinka maqnaay laakiin hadiyad ayaa idiin wadaa waxayna biise ugu dhigaysaa askarigii ay ku wadatay jawaanka intaas kadib waxa ay aadaysaa qabiilka baajoy si ay ula dagaalanto filimkana saas ayuu ku dhammaaday qaybta kalena weli ma soo bixin hana iloobin inaad yuutuubkeena sabskraib saaratid muuqaalkan waxaa qoray kabtan maajid waxaana codeeyey anigoo cabdulxaliim cali waxaana adidgareeyey isla kabtan maajid haddii aad ka heshay muuqaalkan laig saar waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo macasalaama.